هيدا سامفالك الحياة فونديشن هي دغ راشينا مقالة عير قبا وقوقا بيسي لابو كونو قويس وهادات كدنير تايا كونو القداها مقالة عير قبا ينواحي جيدا دغ دانو اي صد رين دولاد بغرطوية دا سعودي عربية يا كوكو بنايد بريز دغيغ سنكور باستو سلي تيمير يفاسوليد مناسبة دي قيبين تدغ دا سي ايا وحاق قوب جوكا قدومي حاق قوب الكسناك ماير كوعيين كدقمة عير قبا حل دبانو ايو مسؤولين كسعودي هيدا الحياة فونديشن waxaan ugu horeen ba munaasabadii qaybinta deeqdaasi ka hadlay Farxaan Xasan Muuse oo ku hadlayay magaca hay'adda Sanfalka ee Al-Hayat Foundation oo faafayna ka bixiyay deeqdan ay qaybinayaan waxaan joognaa gobolka Sanaag magaalada madaxdiisa Ciirgaabo taas oo aan ku qaybinayno raashin aan ugu talagalay dadka masaakiinta in la gaarsiiyo oo ah tiradiisu ka kooban tahay 2000 oo maanta intii ugu dambeysay aan ku qaybinayna insha Allah magaalada madaxda ee Ciirgaabo aniga oo ka socda hay'adda Al-Hayat Foundation waxa iyaguna halkaas ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda deeqdan soo bixisay Saudiga Cabdi Qadir Maxamuud iyo Maxamuud Ilaa Samri oo ka socday hay'adda Sanfalka IOC oo labadooduba xusay in deeqdan ay qayb ka tahay mucaawimada dawladda Saudiga ay ugu soo talagashay dadka danyarta ah ee ku nool waddanka Soomaaliland raashinka ay ku deeqeen كمدة سعود عربية مركز كملك سلمان راشين كانوا ككوبان إلا يتضبا نوع ببريس يبر يسليد يباستو يتمر يمارتي ديجر لنافاسولية نوح الله وطلق لايين وكفلنا هذا قويس كم إلا يمدو بلا ديغضا نتو وحا كود ديغضي بقرتوية سعودية عربية ولا الله هيك سعودية عربية يسمى فلياشا يكود ديغي waxaan lagu talagalay in la soo gaarsiiyo reer Ciirgaabo muxuu ahaa waxa qayb ka tahay barnaamij lagu talagalay in lagu qaybiyo dhamaan deegaanada Soomaaliland qaybta Ciirgaabo oo heshay waxa ahayd 2000 oo xirmo oo raashin xirmo walba ay ka kooban tahay quuto daruuriga qoys walba u baahan yahay waxa iyaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbro iyo Mayor ku xigeenka degmada Ciirgaabo Salax Yuusuf Cabaase oo si weyn ugu mahadceliyay dawladda Saudi Arabia deeqdan soo gaarsiiyay gobolka Sanaag waxaana labada masuul ballan qaadeen inay deeqdan gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay waxaan mahadnaqaynaa mahadulinaa boqortooyada Saudi Arabia oo dadka baahanaha soo gaarsiisay maanta raashinka kan horteena yaala soo gaarsay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa nashkurukum wanaxtaashu akthar min dalik wa ma santihin waxaan u baahanahay intaan ka badan insha Allah intana sidii aad ugu talagashay dadka ugu talagashay waxaan ku dadaalaynaa inaan u gaarsiino qof walba raashinkiisa isaga qaadan doona inkastoo baahida magaalada ay inta ka badan tahay waan idin ku mahadnaqaynaa shaqaalihiina idinna isku soo hawlay ee gobolka inta la safarka inta lagu soo galay ee nala taagan cadaadadaas nala xooga ilaa inta la dhamaaniso aad baan idin karaa idin ku mahadinayna waa ku aamanantiin waajibkii la idin soo saaray iyo aamanin la soo dhiibana soo gaarsiiseen dadkii deeqdaasi ka qayb qaatay ayaa iyaguna si weyn ugu mahadceliyay waddanka Saudiga iyo hay'adda Al-Hayat Foundation ba waydiin mahadnaqayna ilaah baa mahadle laakiin waydiin mahadnaqayna deeqdan loo keenay si fiican ayaa lagu faa'iideysanay cid kastoo noo keenay tabac deeqdan dadkii noo keenay waa mahadsanyihiin aad iyo aad bay mahadsanyihiin halkay ka soo saaray wax run ah ugu bedelo waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraf warbaahinta qaranka Soomaaliland Ciirgaabo